jaamacadda Goolis ee magaalada Berbera ayaa soo gabagabeysay toobar ay siinayeen 150 arday oo ah kuwa dhigta dugsiga sare ee Bursada, gaar ahaan ardayda form 4-rada. Toobarkaasi oo ay ardaydu ku baranayeen habka maamulka xafiisyada, waxaana ardaydaasi lagu doosiyay shahaadooyin caddeynaya in toobarkaasi qaateen iyagoo ardayduna dhankooda uga mahadnaqay maamulkaasi jaamacadda Goolis. Toobarkaasi ay siiyeen iyagoo ardayduna ku maamuusay maamulka jaamacaddaasi hadiyado. Mindulaayo madrasatu Bursada Tanaawiya khaasatan fi faslu raabi qumtuna قمت هنا لأقدم شكرا كثيرا وبكل التبرعات الأستاذ والبروفيسور ورئيس جامعية القلس جامعة هموغيو كلامونا دعانو كلامونا وحبرشو كلامعاني فيعاني ملقي هيدا قلسيو ماموسكي أقونتيو سودوين سمرقلي مصود بانكو أهيو أني قاعد كمركاي gudoomiyaha jaamacadda Goolis ee magaalada Berbera Professor Nasir Haaji Cali Shire waxa uu isaguna ballan qaaday inuu ardayda form 4-rada macallimiinta jaamacadda Goolis ay ka caawin doonaan xisada dheeraad ah shantii maalmood ee ardayda sare ee dugsiga sare ee Bursade ay nala joogeen jaamacadda Goolis waxaan aragnay arday runtii maskax badan, aqal badan, akhlaaq iyo edeb badan leh oo aan leeyahay runtii waa sharaf iyo karaama mudantihiin sidii wanaagsanayd ee wiig aan nolosha shaqeeyeen. Waxaan jecelnahay runtii inaa sida ay u muuqateen horta markii hore inaa u sii wadaan ayaan idinku dadaarmaya. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa si awalba sanad walba ahaan jirtay labada hablood ee u sareeya iyo labada inaan ee u sareeya waxbarashada gobolka inaan siino scholarship insha Allah ta'ala. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka ballan qaado oo si cod dheer ku sheego codsiga uu naga codsaday maamulaha dugsiga Bursade Mustafa. Waan ka aqbalnay sanadkan waxaan bilaabaynaa kulliyadii waxbarashada si marka ay noogu soo baxdo macallimiin gobolkan ubadkeena wax inoo bara, waayo waxaan ku guuleysanay nolosha qayb kasta oo ka mid a, haddii caafimaadkii noqoto, haddii injineerkii noqoto, waa injineerkiina gruubkii u horreeyay wuxuu soo bixin doonaa sanadkan 2018. maamulaha dugsiga sare ee Bursada Mustafa iyo Ibraahin oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil waxay ammaaneen jaamacadda Goolis ee magaalada Berbera sida ugu heelan tahay horumarinta waxbarashada gobolka Saaxil. Naasir Xaaji Cali Shire waxa uu ku suntayntayahay inuu dugsiga sare ee Bursada la qabtay waxaanan halkan kusoo koobi karayn oo ay ka mid yihiin in sanad walba marka ay ardaydu dhammaystaan waxbarashada dugsiga sare ugu yaraan 6 arday ama 4 arday ama 8 arday ama 7 arday uu siin jiray waxbarasho ah maxay tahay scholarship oo hablayay nimaba isugu jiray. waxa uu siin jiray ardayda form 4-kii marka ay ka baxayaan ay sidan oo kale ay u taagan yihiin koorsiska ay aad ugu baahan yihiin ayuu ka sii caawin jiray bilahan ugu dambeeya. waxa kale oo uu dugsiga noogu keenay oo jiray kutub fara badan iyo buugaag fara badan oo maanta library-geena yaalla oo laga helayay inuu Naasir noogu deeqay oo halkan noogu yimid. waxaasoo dhan waxa weeyaan xildhibaanku wuxuu ku dadaalayaa dadkiisa, gobolkiisa, ummadiisa, ardaydiisa inuu horumariyo. waad ogtiinoo maanta barnaamijkan uu maanta aynu halkan u fadhinaa waxa weeyaan in shahaadooyin lagu gundhoosiiyo 150 arday oo ka tirsan dugsiga sare ee Bursade oo isugu jira hablo iyo wiilal inuu waxbarasho wiiga ku siinayay jaamacadda Goolis fariceeda Berbera iyadoo la barayay koors gaaban oo magaciisu yahay office management. anoo ku hadli runo ahaantii magaca wasaaradda iyo sayniska ee gobolka Saaxil runtii taariikh nololeedkii ama wixii ay jaamacaddu lahayd waxa aad iyo aad si qurux badan u soo faafayay maamulaha dugsiga sare Mustafa. markaa run ahaantii waxaan anagu taageersanahay ka wasaarad ahaan anagu halkan aan ku soo koobi karnay runtii jaamacadda Goolis waxay u qabatay gobolka Saaxil aad iyo aadna nooga mudan tahay tixgelin jaamacadda Goolis iyadoo runtii ah jaamacadda keliya ee gobolka xagga waxbarashada ilaa xad nagala shaqeysa. Mubaarak Nirik, Televishinka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.